ሰፊነት ውጪ ማዳበር አፍርብልኮር ማርኪ ባርላማንክ ኢትዮጵያ የዑድከ ገልሶኒደ ሲየን ሪዘል ወዛራህ ኢትዮጵያ ዶክተር አቢ አህመድ ايو غوان صدي ان قبل كو كو جهو سياسة فرفوران تاس ايان دحل سيسي ان مالين تلباد عيد الفدري لغو سودويو عاسمة دا سوماليا وغاميهان دا دير ديارة دي توبيان اير اياك سود جسي قرون كا ديارة دا هيا دان عده اسوغو يوهليان عيد مهو بيسان مدحوينها سوماليا محمد عبد الله فرماجو اياكو سودويو قرون كا ديارة دا هيا مقدشو ودجير اي سلان شرف كا قدومين عطبي كتيرسان عيدن كا قلب كسيدا امان كا عاسمة دا سوماليا ايا آد لو ادكيي انغو اوساران غار الدولة ديد ايان مرني ودادا آد كالو الاليو عيدا مدا امان كا مو قلين ان مقالكا ودادا مكا المكرمة لدوبو بل سوال باهين تواحاي فرصة دوهي شاي مركي وفدي غريز الوزارة ايتوبيا او ماان تسو غاري المقدشة لسو مرسيي ودادن لود دي دي ان قاديد كددوينوها استعمالان غريز الوزارة ايتوبيا دي ترابي احمد مموغنين ان ماان تتحاي ميت كميدا مالمها اوغو فرحاد دبادان اسلامكا مركي او بلاباي قدباد ديسا اوكو بحيسي انجليش دربا واوهان بليي مسلمين تجيسك افريكا We're here إن أن هل كان كود بال دجنو وحي كدجان تهاي إن أن جوجنو جرجيني لبا. حسنا إذا كنيس يا شعبك الصوماليات إثيوبيا هي شعبك أورما وحن إذا لا يهاي. عيد مبارك. أبي كلن لود يدي ورباهن تأيو لقى تي مدح ذا وقصر يا سدلك كلن ككذب رجل زراعة إثيوبيا هي مدح وينها الصومالية يا وذجر الله الله ورباهن تأ. madaxweynaha Soomaaliya oo markii ba hadlay waxa uu amaanay doorka ay ciidamada Itoobiya ka qaadanayaan la dagaalanka Al-Shabaab. Your visit today deepens our already strong political and social relationships. booqashada maanta waxay xoojinaysaa xiriirka naga dhexeeya. Ma jiraan wax kala qaybin kara walaalnimada labada dal. Waa waajib in saaran in aan xaqiijino nabadda iyo horumarka labada dal. iyadoo la marayo kulbad dhaqaale iskaashi bulsho waxaan doonaynaa inaan halkan uga mahadceliyo ciidamada militariga ee dalka jooga ee ku jira Amisom sida ay naftooda inoogu hureen iyo in Soomaaliya ka caawiyaan ka hortagga cadawga argagixisada oo dhibaato ku haya Soomaaliya iyo guud ahaan gobolka booqashada aan la shaacin ee uu dalka ku yimid ra'iisul wasaaraha Itoobiya waxay fureysaa bog cusub oo qusaya xiriirka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya dowladaha xuduuda wadaaga ee dhexgeeska Afrika ee Itoobiya iyo Soomaaliya. Abiy Ahmed, ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya isaga oo ku hadlay luqadda Ingiriiska ayuu ummada Soomaaliyeed ugu hambaliyay maalinta labaad ee Ciidul Fitriga. si qoto dheer ayuu uga hadlay xaaladda Soomaaliya waxa uu tilmaamay in dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya iska kaashan doonaan sidii dalka lagu saari lahaa xarakada Al-Shabaab. Excellency, I am not here to laminate the past but to open a new chapter, a new waxaan halkan u joogaa inaan abuurno wajh cusub oo xiriir cusub ah haddii aan dib ugu laabto taariikhda waa inaan cashar ka barannaa dhibaatooyinka kala duwan ee na haysta sida argagixisada iyo xagjirnimada hadafkeenu waa inaan gobolka xasilooni lagu soo dabaalaa violent extremism our goal is a comprehensive strategy to promote a regional stability in the horn of africa ra'iisul wasaaraha Itoobiya Dr. Abiy Ahmed oo saacado ku sugnaa Muqdisho ayaa dib ugu laabtay Addis Ababa waxaana hore u sii sagootiyay Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre Awais Maxamuud Jilcow Hankable TV Muqdisho